wiil u dhashay beesha isaaq islamarkaana laga keenay ama laga soo bedelay madaxtooyada muuse biixi ayaa isaga oo aan joogin todobaad waxa uu magaalada siilac ku qaarijiyey mid ka mid a saraakiisha ugu sarsareysa ee beesha gadobiirsi ama samaroon oo kasoo jeeda magaalada boorame ee xarunta gobolka awda sarkaalkan ayaa la sheegay in looga shakisanaa waayihii lasoo dhaafay laguna eedeynayay in uu la shaqeynayo xubno ama siyaasiyiin kasoo horjeeda xukuumadda muuse biixi oo uu horkacayo xildhibaan maxamed cabiib ninkan lagu magacaabo xildhibaan maxamed cabiib ayaa qaar ka mid a warbaahinta gudaha deegaanada s n m ee taageerta maamulka muuse biixi waxa ay ku eedeynayeen inuu gacan saar la leeyahay cabdirasaaq khariif iyo sidoo kale garaadada lascano waxa ayna ku eedeynayeen in garaadada deegaanada s s c ay kala shaqeynayaan xubno xildhibaanaa oo maxamed abiib uk uu ka mid yahay iyo sidoo kale odayaasha gadobiirsay sidii ay kacdoon toos ah u geli lahaayeen muuse biixi iyo saaxiibadiisa ayaa madaxtooyada kaga arinsaday waxa tilaabo ah oo ay ka qaadi karaan beesha gadobiirsay iyo magaalada borama iyo guud ahaanba gobolka awdal iyo qorshaha ay ku wajahayaan ugu dambeynna waxaa la isla falanqeeyey ilaa dhowr qodob oo loo arkay in ay muhiim tahay waxaa la isweydiiyey marka ugu horreysa wa-ayo odayaasha dhibaatada abuuri kara ama deegaanka saameynta ku leh oo haddii muuse bixi ay kasoo horjeestaan laay deegaanka dadkiisu raaci karaan xukuumaddana ay kasoo horjeesan karaan waa su-aal la isweydiiyey waxaana su-aashaas la is-weydiiyey sidoo kale oo la raaciyey wa-ayo saraakiisha fulin kara amarka odayaasha dhaqanka haddii odayaashu ay kasoo horjeestaan xukuumada biixi ee cududa unoqon kara beesha gudubiirsi iyo gobolka awdal islamarkaana loo arko inay yeelan karaan cod cad oo ay kaga soo horjeedaan nidaamka sm meel ayaa iyana looga jawaabay waaa sidoo kale la isweydiiyey waaayo siyaasiyiinta sida tooska ah u bilaabi karaa howlaha la xiiira inay xukuumada kasoo horjeestaan iyagana dhowr xubnood ayaa la isla meeldhigay wixii lagu sameyn lahaana waa laisla meeldhigay waaa sidoo kale la helay ama la isweydiiyey sidee waxaanoo dhan looga hortegi karaa oo iyadana qorshe laga sameeyey haddaba si maxaa su-aalahan looga jawaabay maxayse ahayd qorshayaasha ilaaiyo hadda fulinteedu ay socoto ee lagu beegsanaya dadka gobolka awdal ee lagu go-aamiyey madaxtooyada muuse biixi tilaabada koowaad ee la isweydiiyey ee ahayd waa ayo odayaasha kasoo horjeesan karaa nidaamka muuse biixi waxaa la isla sheegay ilaa saddex oday oo gobolka awdal ka soo jeeda waxaana lagu daray markii dambe ugaaska guud ee beesha gudubiirsay oo isagu aanbategi karinba dhankaas iyo boorama saddexdaan oday ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin magaalada boorama isla markaana ay xukuumadda muuse biixi siyaabo kala duwan dhowr jeer u dhaliileen waxna ka tabanaya sidoo kale ugaaska, aya la ugaaska e ka ka la ayaa la sheegay isna inuu jiro oo waa ugaaska guud ee samaroon ama gadobiirsay ee gobolka awdal oo isna aanba tegi karin gobolkaasi oo haddii wax yar oo kacdoona uu dareemo isna dhankiisa kacdoonka ka istaagaya maadaama muddoba deegaankiisa laga hortaagan yahay saddexdaan oday ayaa iyaga qorshe gooniya laga samaystay waxaana lagu sheegay qorshahoda inay tahay odayaasha inaan xoog lagu wajihi karin balse xeelad lagu wajahayo waxaana xukuumadda muuse biixi ay qorshaysay in odayaashan si toos ah loola hadlo isla markaana loo, loo diro madaxweyne ku-xigeenka dhaqaale uu siiyo uuna kala furo oo qeybtood uu usoo kaxeeyo hargeysa halka kuwo kalena uu borama kaga tegayo ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan sielici ayaa tegay magaalada borama saddexda oday laba ka mid a ayuuna hargeyso keenay halka mid kalena uu uga soo tegay boroma isagoo dhaqaalo siiyey ugaaska ayaa la qaatay go-aan isagoo ka duwan odayaashaas oo ah in sida markii horeba loogu diidanaa gobolka awdan looga sii hayo islamarkaana loo diido guud ahaanba gobolkaasi waxaa sidoo kale dhinacyadu ay qaateen tillaabooyin kala duwan oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha kaga saaraan wax walba oo la xihiira saameynta su-aasha kale ee la isweydiiyey ee ahayd waa ayo saraakiisha hor istaagi kara rabitaanka nidaamka muuse biixi iyagana jawaab ayaa loo helay oo waxaa la isla meeldhigay ilaa laba sargaal oo la sheegay haddii labadaas la, la suuro geliya in meesha ay ka baxaan in ay noqon karto inaysan kuwa kale ama saraakiisha kale ee gudobiir si aysan wax tilaabaa isku dayin waxaana la, la qorsheeyey in saraakiishan la xiro ama la dilo mid ka mid ah taas oo ah qorshe si toosa loo maleegaya saraakiisha mid marka la dilo waxaa la sheegay kan kale in isagana dhankiisa eedeymo loo jeedin doono oo xabsiga loo taxaabayo marka dambena laga qaadayo tilaabo la xiriirta in gebi ahaanba laga qaado jagada ciidan darajooyinka laga xayuubiyo isagao iska caadiyana banaanka loo cayriyo oo wliba loo hanjabo taas oo niyad jabinaysa sargaal walba oo kasoo jeeda gadobiirsi ama samaroon oo snm xilka haya isla markaana waxaay sheegeen in xubnaha kale ay ka cabsan doonaan in tilaabadan oo kale laga qaado oo la xiro darajooyinkana laga xayuubiyo mid kmi a ayaa loo qorsheeyy in la dilo wiil dhalinyaro ah oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka muusebiixi oo dhowaan loo bedelay dhankaasi sayla ayaa loo geeyay sargaalkan beesha gudobirs kasoo jeeda isaga oo aan la joogin muddo todobaad ah ayuuna si toosa u toogtay waxaana hadda magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal ka soconaya dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo falka uu qaaday wiilkan iyo sidoo kale go-aanka uu wiilkan ku wajahay sargaalkan ama uu si toosa ugu toogtay bulshada oramewaxay dalbanayaan in ninkan tilaabo laga qaado oo la toogto amaba waxay sheegeen inaysan aqbali doonin inay si toosa ugu sii sugnaadaan magaalada boorome ciidamada maamulka s n m balse xukuumadda muuse biixi ayaa doonaysa in wiilkan yarkaa ay soo qabato islamarkaana ay xabsiga dhigto lana sheego in baaritaano lagu sameynayo waxa uuna fuliyay wiilkan shaqa rasmi ah oo loo diray sarkaalka kale ayaa la sheegay in isaga uu ku sugan yahay magaalada borome ee xarunta gobolka awda وحنا لقرشين يا قاد كيلو جين لها مجلة ده سي حبس يق لوجو تحابو شكي وين أو سرقالك أو يا يسيدو كلام حكومة ده موسى بيحيو رن إن مركز سؤال بدن ليس كوي دين كرو أن دق دق أمة اللاب دق وحين الدنيا إن مركز سرقال كان أي سوجان أنت حالدو هاي سكب الدلية يعني. حنا وحاسدو كلام سؤال شئين الأسودية كم كمدة سياسيين تحكومة ده موسى بيحيو كسور جيسن وحنا اللي جي محمد أبيب iyo sidoo kale wasiir hore oo xukuumadda muuse biixi mar ka tirsanaa labada nin ayaana la sheegay in ay muhiim tahay in gacan bira lasaqa la iskaga qabto islamarkaana si toosa loosloola socodsiiyay dadka inay kasoo horjeedaan qarannimada somalilan wax loogu yeeray maxamed abiid durbo waa lagu bilaabay oo waxaa socotay eeda kala duwan oo loo jeedinayo halka ninkan wasiirka isagu uu iskaga sugan yahay magaalada boorame oo markan uusan siyaasadda qeyb rasmiya ka, ka ahayn حنا الدونية يا إن لا تو تلابوه منها سأحمنها لجوبك سنو إسلامر كان لجود إبعتينا يأهل كده نك كان لجوما موسى مو سبيح عبدي أيانا أنت بدن لجود يقنا إن دتك سجارة أوبرت المامية سدو إسلامر كان أوقعتو جو أنقرار أو سك إسكيسه وأوقعتنا يو مو سبيح عبدي هو جاميع مامو لك أسألم أي سدو كلو حايسجى يسحبيدس أيسودية جود هام يقابك suuqgeyn loogu samayn karo wax walba oo kasoo horjeedana laysaga caabin karo waxaana la qaatay go-aan ah in dhalinyarada baraha bulshada laga yaqaan ee beesha gadubiirsay qaar ka mid a lacaga la siiyo islamarkaana lagu amro in ay taageeraan tilaabo walba oo ay qaadayso ee si toosana ay u dhaqangelinayso waa xukuumadda muuse biixi taas oo durbo bilaabatay in qaar ka mid a dhallinyarada gadubiirsay ay iyaguba dhaleeceeyaan xildhibaan maxamed abiib balse dhallinyaradan ma ahan kuway sida tooska ah bulshada u dhagaysanaysay dhallinyarada bulshada reer somalilan iyo sidoo kale bulshada gudabiirsaba ay dhegaysatay ee kasoo jeeda gobolka awdal ayaana si weyn uga soo horjeeda tillaabooyinka arxandarada ah ee nidaamka muuse biixi warqaba t v ayaana idiin soo gudbin doona dhibaatooyinka xukuumadda muuse biixi iyo dilalka ay geysanayso